degreeto kasoo baxday gelinkii dambe ee maanta xafiiska madaxweynaha dawladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaana xilkaasi loo magacaabay Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ka mid ahaa tiro musharrixiin oo doonaya inay qabtaan jagadaasi Kamaal Daahir oo ah agaasimaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa akhriyay degreetadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya markuu aqay qodobka 90aad farqada afaraad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliya markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dhismaha hay'adaha dawladda gaar ahaan buuxinta jagada ra'iisul wasaaraha kadib markii ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisi ay waayeen codka kalsoonida dadka shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed markuu tixgeliyey waaya aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay mudanaha loo magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha wuxuu xeeliyey qodobka koowaad laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12 December 2013 waxaa Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed loo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta la magacaabay Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay haddii uu baarlamaanka codka kalsoonida siiyo inuu soo magacaabi doono golo wasiirro oo tayo leh kuwaasi oo wax ka qaban doono arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo kuwa kale. Waxaan uga gaarsiin doonaa waa ku waxsan tan doontaan nabadaynta iyo xasilinta dalka dhammaystirka dhismaha iyo ka shaqaysiinta hay-adaha dowladda iyo baahinta maamulka qaabiyo tirista dastuurka iyo afkibaaristiisa horumarinta maamulka gobollada hirgelinta nidaamka federaalka iyo diyaargarowga doorashooyin xoogama waxtanaa dib u dhiska iyo kordhinta dhaqaalaha dalka horumarinta kaabayaashiisa iyo dib u habaynta garsoorka iyo shaqada dalka. Goobta ay munaasabaddu ka soconaysay ayaa laga dareemayay buuq iyo sawaxan la xiriira farxadda magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha cusub uu ku xushay karti iyo aqoon uu u leeyahay jagada loo magacaabay. Waraysi badan iyo la tashiyo badan oo aan dadka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan aan la soo yeelanay markii dambe waxay kusoo gabagabowday galabta inaan u magacaabo Dr. Cabdiweli Sheekh Axmed inuu noqdo Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tala go'aankaas aan gaara uu ka dhigo mid kii Soomaaliya u wanaagsanaa niyad samaan iyo dadaal iyo la tashi ra'yiga dadweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka ayuu ku yimiday. Waxaan ahayn wanaagga Soomaaliya oo aan go'aankaas ku gaaray ma jirto. Waxa ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa meel kasta ay dunida ka joogto inaan idin hayno web design raqiis ah, web hosting raqiis ah. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya oo danaynaya ama shirkad leh ama danaynaya inuu internetka ka sameeyo lacag, waxaa shirkadda www.disoweb.com idin design garaynaysa sistemo aad ku heli kartiin ama aad ku kasban kartiin inaad ka sameydiin lacag sida Google-ka iyo Yahoo-ga iyo bingo iyo meel kale oo badan. Waxaan kale ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaynaa inaan idin samayn doono mobile apps oo ah system cusub oo mobilada sida Android iyo appska. Maan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan kale ugu bishaareynaynaa inaan u hayno qofkii danaynayo in uu helo wax la dhaho SEO oo danaynayo inuu search engine-ka yimaado Google-ka, Yahoo iyo bingo markii laga raadinayo alaabaadkiisa oo kale sida Soomaaliya oo kaleeto ama Somali shop inaan number 1 u keeni karno. Waxaan kale ugu bishaareynaynaa dadka shirkadaha Soomaaliyeed ee isticmaala Facebook inaan keeni karno nambarka koobaad ama aan u heli karno ilaa 20,000 oo like ah oo dadku follow gareynayaan. Marka fadlan hadii aad danaynaysid nala soo xiriir. Wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi taala wa barakaatuh.